Dowladda Soomaaliya ayaa dib ugu soo celisay dalka dad ku xayirnaa dalkaasi Uganda sababo la xiriira cudurka COVID-19. Muwaadiniintan oo in muddo ah ku xayirnaa gudaha dalkaasi garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde waxay kula hadleen warbaahinta qaranka iyagoo u mahadceliyay dowladda Soomaaliya gaar ahaanna safaaradda ay ku leedahay dalkaasi Uganda. Marka koowaad, magacaygu waa Maxamed Ibraahim Xuseen. Waxaan ka mid ahaa ardada wax ka barata waddanka Uganda masterka. Caawa ayaanu dib ugu soo laabanay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan waddanka Soomaaliya. Farxad bay ii tahay inaan caawa aan ku soo laabto waddankii. Farxad bay ii tahay inaan ku soo laabto waddanka. In badan waxaanu ku xayirnayn waddanka Uganda oo guud ahaan uu saameyn nagu yeeshay caabuqan loo yaqaano COVID-19 oo guud ahaan caalamka fara baan ku haya. Laakiin alxamdulilaah maanta ayay noo suurto gashay inaan dib ugu soo laabano waddanka oo maxaa la yiraahdaayey aan ka nimi waddanka Uganda. Marka aad baan ku faraxsan tahay, dareenkayguna aad buu sarreeya. Mid waddanka Uganda, especially caasimadda Kampala, aad baan ugu faraxsanahay inaan imid maanta caasimadii ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Iyadoo lagu jiro xaalad macnaha adduunka saameysay, koronihii lagu jiro, marka shucuurteeda ma soo koobi karo, maasha allah. Waxaway aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado. Waxaan u mahadcelinaynaa safaaradda Soomaaliyeed ee u fadhida Uganda oo noo fududeysay inaan toos u nimaano magaalada Muqdisho. Ayadan ka mahadcelinaynaa iyo weliba dowladda Soomaaliyeed. Maasha allah, waa ku faraxsanaa maanta inaa dalkayga hooyo dib ugu soo laabto. Waxaana mahadaas iska lahaa Allah subxaanahu watacaala. Marka labaad, waxaa mahadaa iska lahan safaaradda Uganda kusimaha Mr. Cagabaruur oo ka shaqeeya barnaamijkan inaa dib ugu soo laabano dalkeena hooyo. Maasha allah, aadan idinka mahadcelinaya. Waan ku faraxsanaa inaa caawo xilli 3 saac abinimo aan soo gaara dalkayga hooyo. Innagoo dareemaynay marxalada adag, waxbarasho la'aan, goobihii cibaadadu xirnaa, magaaladii oo wax dhaqdhaqaaq lahayn. Marka waa ku faraxsanaa inaa caawo adigana halkan aan nagu soo dhaweysan. Dowladda ayaa horay sidaan oo kale dib ugu soo celisay dalka muwaadiniin aad u fara badan oo ka kala yimid wadamada kale ee caalamka. Cumar Yuusuf, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Muqdisho.